wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa maanta ka hadlay lacag deyn ah oo gaaraysa 80 milyan oo dollar taasi oo la sheegay in xukuumadda hore ee Ahmed Maxamed Maxamuud Siraanye ay ku wareejisay xukuumadda haatan talada dalka Ciise waxana wax kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi oo ka soo yeeray gudoomiyaha gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Soomaaliland waxana wasiirku sheegay lacagtaas ma jirto umana qiran laakiin mar hadan yara faafayn ka yara bixiyo sida war saxafiyadku ku yimi waxa wasaaradahan nagu marti qaaday gudida dabagalka ee hantida qaranka ee nagu marti qaaday si aan uga wada hadalo warbixintii ee maxaa raadahay hanti dhowrka qaranku ka soo bixiyay miisaaniyadii 2017kii iyo tirooyinkii gudida runtii shir aad wanaagsan buu ahaa waanu isleegnay waxaanu ka wada hadalay arrimo la xiriira maaraynta deynta diiwaangelinta hantida maaraynta miisaaniyadda madaxweynaha waxyaabo noocaas waanu isla wada garanay waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu sidoo oranayo loo maareeyo loo maro markii dhamaan soo baxnay saxaafadana hornimi oo ahayd runtii intaas inaan ka sheegno ayaa maxay leedahay xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirina waxyaabo aan jirina waxaa ka mid ah inaga cid wax inagu leh oo maanta aanba bangiga dunida aanba baanan kalaa aanba dadka ajnabiga haba yaraatay maba jiro doortan runtii fagaaro ku yooyo tan dee maaha waa laga qurux badan yahay anigu waxaan sheegay waxa jira isagu tiruu sheegay laakiin tiraasu sax maaha isaga laftigiisa runtii waa laga yaabaa ma garanayo runtii waxtii mara siyaasadda yar jiidataa laga yaabaa laakiin waxaan kasoo wada hadalay maahayn waxaan malayn waa scannerka la scan gareeyo containerada badeecada ee noo imanaysa horta cid contract lagu siiyay ma jirto arrinka scankiyo waxa laali wixii la xiriira xagga nabadgelyada waa inta badan nabadgelyadu la xiriireen wax la soo marinin waxayna raali ka yeenan badde muqaadarada amba huba amba wax kale oo ka tarban in la soo marinin arrinka nabadda ama nabadgelyada dekedda iyo badeecadeeda waxay noogu xilsaareen DP World cid la siiyayna ma jirto anu de kor maayo wasiirku ma aanu qorin laakiin mid maxaan kaaga jawaabayaa iminka maanta aynu joogno miyay jirtaa cid ay dowladdu ay siisay contract arrinka ayna keento inkaa moogi siyaasadda dowladdu waxa weeye laayay iminka in loo daayo DP World wax laali wax la xiriira maxay lahaday badeecada soo degaysa scankeeda xariir maxamed koosaar star tv hargeysa